بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. وفيديو جوهري كورس ل HTML and CSS marka lessonka koobaad waxaynu ku arki doonaa qodobadan halkan ku qoran. كورسكم waxaa lagu talagalay ardayda aan jaamacadda u dhigo maadada HTML-ka. Marka qodobadan ayaynu wada daraasayn doonaa insha Allah haddii la xiriirto markaas. Qodobka ugu horeeya HTML. HTML maxay تهي سمحة وتغنت كلمة HTML وحلو سوك عبصد Hypertext Markup Language وحنويا لغة لو استعماله مركة لدسة يو ويب سايت مركة يمكا وحنو قرارنا مركة قرر لدسة يو أساس كا إيه قرر وحاو كتانيه وحويا وحاجور كامده براها أما حيوها قرر لغة دسة مركة ويب سايت لدسة ينا لغة دان أيال لغة سمايا استراكتر waxaan qorinaysaa luqadda lagu sameeyo structure-ka website-ka iyo qorinaysaa markaas taas ayaa HTML CSS insha Allah waxaan ku arki doonaa waxyaabaha aan ma video soo saaray insha Allah markii aan kaano way marka aynu HTML dhisayno maxay u baahanahay laba arrin ayay u baahanahay laba software inuu computer keenna ku jiro markaas ayaan u baahanahay software koowaad browser waxa la yiraahdaa si aynu u soo nahay software dadan aynu internet ka isticmaalno for example sida kan Google Chrome Edge iyo kuwa lamid ka marka kuwaas waxa loo yaqaanaa maxay browser waa software ka luqadda markaad HTML ku qorto u bedelaya shay la arki karo oo qofkii arkaya markaas so that's browser kaas aynu baahanahay soo kale waxaynu baahanahay text editor software ka text editor text editor wuxuu yahay waa software ka inoo suurtagelinaya inaan qorno marka waxaad ku qori kartaa software ka Notepad plus Notepad isaga waynu ku qori karnaa laakiin waxa ka fiican software kan Notepad kan Notepad plus plus marka waxaan arki doonaa qaabka loo soo download kareyo computer kana loogu shubo markaas markaad rabto inaad soo download kareyso Notepad plus plus waxaan u tagaynaa Google ka let's say waxaan ku qorayaa marka download Notepad Wait, hey, 1 minute. Wait, hey, and we can look or no download Notepad plus plus Google ka or can website can. Paper download is ka ama website can Notepad plus plus. marka waxaynu doonaynaa version-kan ugu dambeeya version 8.4 version la version key aad rabtaba waa shaqeynaya markaasaan ku dhufanaya and then waxaan dooranayaa maxay download marka button-kan ayaan ku dhufanaya waa toos ayuu markaas igu soo download garaysanaya markaas hogey yar baan sugaya intuu dhammaanayo already mar hore ayaan soo download gareeyey marka waaba kan inoo soo download garaysanaya mar labaadna way ايوه سوفر ادير 4 ام بي اوريدي وا داونلود كريسمي مركا هلكان ايان كو هيا فولدر كان وا كان سوفتوير كان نوت بارت بلس بلس ان بي بي مركا مركا نس سولكرنا لي هي دبل كليك اند يس حضرني اللانجوج كان انجلش اند ذن نيكست اجري نيكست نيكست الا مركا ودو دو بسو كو سو قري انستول اند ذن قاب كاسي يو كو سو انستول كريسمي هدي ان option kan ay dooran aan raadiyo qaabkan ay u soo baxay markaas way hay qaabkan ay u soo baxay filka ugu horeeya iska xiraya markaas software ka waa kan waan xiri karaa si aan u soo saarto again waxaan ku qorayaa notepad plus plus start ya notepad plus plus waa kan qaabkan ayuu software ku inoogu soo baxay qaabkan ayuu software ku inoogu soo baxay haddii aan objectives keenay eegno waynu ogaanay waa maxay HTML waxaynu kulan ogaanay waa maxay browser waxaynu install garaynay sidoo kale Notepad plus plus marka steps kan oo dhan iyo kuwa dhan marka aan ku hor qorno mid kasta ba HTML kan garaynaa sidoo kale waa maxay browser isna waynu ogaanay dhan kan oo aynu install garaynay waa dhan هذا واحد صبيان يستبت لكو حيكتوا هنا فايل HTML أه سمية مركز هنا فايل سمية مركو صفر كسنة يوصوه بحو مركو غور صوحة في عن إلا تسيف كريسو كيز غامل كاف دان حوغي كور فايل
save as مركو ورز save as and then وحفي عن الهال فولدر بس جوه دي كي صور دمان عشرة ربطة كده for example نروح نقسم مثلا يا ديسكتوب ك فولدر نحن بحنا يا html مركو قاسي يعني كود سيف كريت فايل كو هو ريا html كو حفي عن يلو بحيو index سو عنو بحيو مركز index dot html index dot html هل هو بحنا يا هدو بنا فيديو يدو طبق كوارك دونا مركز إن شاء الله لكن سودا بس لقف تيام سوى في عن فايل كو هو ريا نو بحيو سو index dot html مركز dot html كاسا دات كتبتو وحنو قونا يا فايل عادي اما text عادي وحنو يا html alright قاب كاسي نو سمعي نام حي فايل كي بوخ يا html هذا دار كيسي هلقا محي قسم اسم حي index.html مركز ويا هي ان مركا فايل كينا وين سمعي ني this step is also am حي وعدان مركينا هنقوم وعدان ان هادو حنقور يا محي كور كي بوخ ري html كاسو قلو حنشرحي دونا محي تحي element هي tag محي تحي مركز ويا HTML كو فيغا بلاغ مانا كلمة ده H عفورة يا علامة ده كوي يكير وحان قرية مركا كلمة ده HTML مركا HTML 1 صو فورة صو كلو حشر دي انا تحرد او مركاس قاب كيو دحرد سا سلاش HTML مركا مركا تحرد بحرد او كالر سكاس يا كو سو بيس من مركاس كلمة هو يهي كلمة ده HTML و كلمة ده وكا بلاغ مو اما ما درد كور وكا بلاغ مو لقد basic le program kaaga HTML ko marka waxyaabahan ku dhex jira ee calaamada ka yar iyo ka weyn waxa loo yaqaan tags soo kale waxa loo yaqaan maxay elements so element ama tag same this is how we know marka waa HTML element ay noqon karaan marka da tag ma qasho da iyo ma qasho ma direct element same markaas so marka ugu horeysa waxaan furaynaa HTML tag waxaan furaynaa HTML tag Okay, space one semester card. In the way you go in our head. So I'm for a high head element, I'm a head tag. So I can have a soft layer. Head kind of soft layer. So if you can hear, other kids in my in a piece of my in a color camera, no as we saw for it. So how the now hand was your head on a head kill hand for you. waxay noogu xigo markaas sida fiican inaad title sameyso title tag soo kale waxaan soo xidhayaa maxay title ka marka haddii aan sidan u xidho iyo haddii aan sidan u xidho waa same markaas isaga markaasa title ka waxaa lagu qoraa website ka magaciisa marka haddaa ku qoro my website for example my website inta waxay noogu xigaa body tag body tag body halkan ka furaya soo kale waxaan ka xidhayaa maxay halka slash body marka intaas aan qoray hadda waa structure ka kooban ama asa waxaan oran karnaa seeska marka aad marka aad website dhisayso foundation ka ama basic structure ka website ku aan qoray marka waxaan soo furay marka ugu horeysa html tag ana halkan oo kasoo xidhay haddana head tag halkan aan ka xiray kadibna title ama website kiiban magac u sameeyaa markaas marka bodyga halkan ka xiray xajada head halkaas ka xiray bodyga waa kan markaas marka koodkaaga waxaad ku qori doontaa bodyga dhexdiisa wixii aan waan ka ahayn badanka waxaan ku qori doonaa marka bodyga dhexdiisa markaas so tag muxuu yahay waa waxyaabaha madaragtay ama madaragtay koodiska ku jira practice ama alaamadan kaweyni fi riyaal iyo qaana marka taag way hadeen ayagoo objectives keeni waxaan qornay hadda fair in koorki ugu horreeyay ee html ka marka balaynu tijaabino halkan ayaa waxaan kusoo darsanayaa qoraal ama isticmaalaya paragraph tag b sal halka la soo xid paragraph ka halkan ayaa qoraya saaxa this is my first html code kortii buu html kan qoray ayuu yahay markaas aan kale way waxaan rabaa inaan run gareeyo tijaabiyo marka file save already wan save gareey control s ama file save
way hay waxaan tagayaa folderkii aan ku save gareeyay waa desktopka waxaan ku qornaa marka waxaan folderkiisiin inuu igu soo baxayo browserka marka browser ahaan ayuu faylku markaas u soo baxayaa haddii aan right click open waan furi karaa marka websitekii so websitekii ugu horreeyay dhismaha waxaa ku qoran halkan maxay my first website haddii aan wax ka bedelayo waxaan kusoo noqonayaa corekii halkan ayaan ku qoray another paragraph kale slash b then Microsoft this is my second HTML code alright so the page came out of here kisi ma soo baxayo marka waxaan refresh siiso page ka waxaan bixiyaa refresh calaamada aad kisi waxay soo baxay hadda code ki labaad markaas alright hadii aan objective scan ku noqono waxaan qorni markaas code kini ugu horeeyay marka step 10 iyadna waa 10 markaas in kasoo soo sharaxay waxaan dib ugu noqonayaa tagiska waa maxay tag? Tag waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha uu ku dhisan yahay HTML. Marka HTML waa faylkan, laakiin faylkan waxa koorkii noo sameynaa maxay? Waa soo xulka tagiskan, this is HTML tag, ama HTML element, kan waa headerkii, kan waa bodygii. Marka bid kastaba hadaf iyo shay gooni ayuu noo qabtaa. Marka HTML kuna ku bilownaa, headerkan badanka waxaan ku qornaa maxay? Titleskii iyo sida guud. Page xagga sare waxyaabaha kasoo baxay origin waa qaybti caadigeen wax ku qoran markaas kan b waxay u taagan tahay paragraph waxaa loo isticmaalaa markaad qoraal caadiya qorayso tusaalanka text caadiya markaad qorayso ayaa la isticmaalaa paragraphka marka so waxaa jira tags aada u fara badan marka tagiskaas ayaa waxyaaba kala duwan ku sameynaya for example haddii aad form rabto form tag baad isticmaalaysaa haddii aad rabto tusaalahan oo kale table tag baynu isticmaalaa marka wax kastaba waxaanu isticmaali doonaa markaynu gashanno tag marka mid kastaba fiidiyada soo socota gooni baynu u bari doonaa insha allah dulayaan kaada waxaynu aragnay imise tag html head title body iyo paragraph waxaynu ugu xigaa intan oo dhan waynu aragnay markaas html tag waxyaabahan oo dhan waynu soo aragnay markaas all of them waa dhan markaas waxaan eegayaa tag loo yaqaano heading tag ama ciwaanada loo isticmaalo markaad rabto inaad ciwaanka heading waxaa loo soo gaabsadaa h1 marka h1 baa ugu weyn ilaa waxaa jira ilaa iyo h6 marka h6na waa ciwaanka ugu yar h1na waa ciwaanka ugu weyn marka ciwaanada ayaa badanka loo isticmaala markaas haddii aan rabo inaan kusoo darsado halkan ciwaan saadakna waxaa leeyahay h1 kadibna hadii jeer markaan tag furo waa inaan taga xido markaas waa inaan taga xido intaan waxba ku qoran saasa fiican markaas alright saas igu xiran yahay haddii aan halkan ku qoro my title imika hadaan page kasoo furo refresh iraado waxaad arkaysiin ciwaankii ayaa ii samaysa markaas h1 baan isticmaalay sidoo kale waxaan isticmaali karaa maxay h2 and then aan soo xiray marka h2 slash h2 marka halkaas aan ku qorayaa maxay my second title then page ka eego refresh waxaad arkaysiin waxoogay inuu ka yar yahay markaas waxaa jira h1 h2 h3 h4 ilaa iyo h6 ayaa ugu dambeeya markaa marka h6 ii soo xiray marka alright h6 magaa xidho kalaradaas ayaa inoo soo mismay marka notepad plus plus ka isticmaalan my third title for example ciwaankii saddexaad haddii aan page ka maado on refresh iraado waxaad arkaysiin ciwaankii saddexaad ayaa ismaso almost aad buu yaryahay paragraph-kaaba ayaa kamid taasna waxa weeyaan heading tag markaas iyadana intana waa iyadna waa dan alright yes okay marka intaasaan videogan
كسر كبك بيني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.